Bismillahirrahmanirrahim kulan wanaagsan daawade halkani waa channelka wararka ee Somali News ku soo dhawaada taminteena maalin qodobada ugu waaweyn waxa qaybka banaanbaxyo rabshado wato oo ruuxay magaalada Beledweyne iyo Cali Guulaawe Xuseen oo laga hor istaagay inuu gaaro magaaladaasi midowga musharaxiinta mucaaradka oo digniin culus u diray saraakiisha ciidamada dalka uguna baaqay inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee xilligan dalka ka taagan siyaasiyiinta dalka oo qaar kamid ah ay soo jeediyeen in farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre lagu maxkamadeeyay dhibintii qalbi dhagax siyaasiyiinta iyo odayaasha reer waqooyiga oo mar kale dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay iyo eedeyntii ra'iisul wasaare Rooble oo saameyn xooggan yeelatay iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan ku faahfaahin doonaa taminta maalin ee wararka Somali News ee u diyaar garooba daawadayaal mar kale kulan wacan oo wanaagsan waa talaado taariikhda ay ku beegan tahay 25 January 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwa kale oo ayna faahfaahintooda guda galno haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad culus oo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hiirshabelle waxaana magaaladaas xalay ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waayihii dambaba ay ku sugnaayeen kooxo ka soo horjeeda maamulka Hiirshabelle ayaa xalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dhigayeen shacabka ku nool magaaladaas iyo qaybo kamid ah ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka soo horjeeda maamulka Hiirshabelle dadka banaanbaxyadan dhigaya ayaa ka soo horjeeda imaatanka dhawaan la qorsheynayay in madaxweynaha Hiirshabelle Cali Guulaawe Xuseen uu ku soo gaaro magaaladaasi maadaama doorashada Hiirshabelle oo ah 38 kursi 25 kamid ah ay taalo deegaan doorashadooda gobolka Hiiraan socdaalka Cali Guulaawe Xuseen oo tiro dhowr jeer sababay muran iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo dagaalo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa mar kale xiisad cusub ka abuuray magaaladaasi xalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn magaaladaasi waxaana ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa booliska ee gobolka Hiiraan ee Hiirshabelle iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda ku dhaxmaray magaaladaas dagaalo qaarna ay joojinayeen banaanbaxyada halka kuwa kalena ay ku taageersanaayeen ee kacdoonka gobolka Hiiraan shacabka banaanbaxas dhigayay General Xuud hogaamiyihii kacdoonka gobolka Hiiraan ayaana dhawaan gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isagoo ka dhawaajiyay mowqifkoodii gobolka Hiiraan inuusan imaankan Cali Guulaawe aysan wali ka tanaasulin balse Muqdisho uu taga raadinta maqaamka bulshada gobolka Hiiraan isla markaana uu kulan la soo qaadan doono madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada Hiirshabelle oo horay aad uga muujisay in filla Soomaaliya xilligan ay ku haysaa cadaadis xooggan isla markaana tegitaanka magaalada Beledweyne ee Guulaawe hortaagan yahay madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaaday sida ay ka dhawaajiyeen ayaana haatan waxa mar kale soo shaabaxay ee khilaaf xooggan oo ka dhex taagan filla Soomaaliya iyo maamulka Hiirshabelle shacabkii banaanbaxa ka dhigaya xalay oo ka dhacay magaalada Beledweyne qaybo kamid ah xaafadaheeda ayaana ku qaylinayay inuusan Cali Guulaawe Xuseen imaan karin magaalada Beledweyne haddii taasi dhacdana in dagaalo lagu go'aahay ka dhici doonaan magaaladaasi shacabkani waxaa banaanbaxa la dhigay ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka soo horjeeda maamulka Hiirshabelle oo haatan sirgaal lagu magacaabo Nuur Dheer uu hogaaminayo kuwaas oo sheeganaysan mowqifkooda waxba iska bedelan isla markaana tegitaanka General Xuud aysan ka dhignayn in la baabi'iyay aas-aasitaankii kooxdaas iyo markii horeba sababihii loo aas-aasay maamulka Hiirshabelle waxa waayihii dambaba caqabad ku heetan iyo doorashadii Cali Guulaawe tegitaanka magaalada Beledweyne iyadoona haatan xiisada marka ka dambaysa ay ka sii darayso Cali Guulaawe Xuseen ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu tago magaalada Beledweyne waxaana halkaasi la geeyay ciidamo xooggan oo looga hortagayo in ay rabshado ka dhacaan magaalada balse ma cadda sida loo joojin karo oo shacabka looga hor istaagi karo inay banaanbaxyo dhigaan waxaa magaalada Beledweyne ku sugan ee gobolka Hiiraan madaxweyne ku-xigeenka Hiirshabelle Yuusuf Hagar Dabageed oo isaga deegaan doorashadooda tahay gobolka Hiiraan balse wada hadallo uu waayihii dambe halkaasi ka waday ma ahayn kuwa guuleystay jamhadda la magacbaxday kacdoonka gobolka Hiiraan way ka dhisan yihiin halkaas iyagoo ka soo horjeeda maamulka Hiirshabelle kana diiday inuu tago Cali Guulaawe Xuseen magaalada Beledweyne oo muddo hal sano ka badan doorashadiisii ka soo wareegtay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan muddo kooban ay ka harsan tahay doorashadooda maamulka Hiirshabelle waxa uu qayb ka yahay maamulada aan jadwal sax u dejin waqtiga ay dhacayda iyo sida ay soo kala horeysa doorashada inkastoo kuraasta qaar ay shaaciyeen xiisada ugu badan haatan oo filla Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Guulaawe Xuseen madaxweynaha Hiirshabelle ay hardan adag ugu kala jiraan waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne oo 25 kursi oo kamid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay Hiirshabelle ay taalo magaaladaasi madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana heshiis hoose la galay General Xuud oo dhawaan u soo dirsaday taliyaha ciidanka dhulka
General Biixi kaas oo beledweyne uga kaxeeyay sidii ay heshiis ula gaari lahaa madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaada Farmaajo General Xuud Cali Guudlaawe Xuseen waxa la sheegay in inta badanba ay luntay kalsoonida fila Soomaaliya ay ku qabtay waayihii dambe maadaama sida xogaha ayna ku helayna doorashada uu ka dhigi doono mid daahfuran oo shakhsiyaad gooni aan loo xiri doonin sida doorashada aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar taas oo fila Soomaaliya ay ka carootay waxa sababta keentay in General Xuud heshiis hoose la galaan isla markaana la carqaladeeyo tagitaanka magaalada ee madaxweynaha Hirshabelle haddii halkaas uu gaaran uu saameyn xooggan doorashada ka socota aysan ku yeelan Cali Guudlaawe Xuseen waxa la qorsheenayay maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Beledweyne iyadoona waawaantii ugu dambeeyay magaaladaasi ay ka socotay sida xiisada haatan taagan ee laga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ee hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen loo qaboojin lahaa markaana midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kagana digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda xilligan oo saameyn xooggan ciidamada ay ku leeyihiin golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore soo saaray qoraal ay ku soo dhaweynayeen go'aankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya 2 maalin ka hor ay ku burburiyeen kiiskii madoobay ee xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ugu dartay ururka ONLF iyo dhibitaanka qalbi dhagax ee Itoobiya midowga musharaxiinta ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid aad loogu riyaaqay isla markaana xukuumadda ra'iisul wasaare Roble kaga mahad celiyay tilaabada wanaagsan ay qaadeen golaha waxay hambalyo u dileen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa iyo go'aankii geesinimada wadaniyada xambaarsanaa oo qaateen waxayna saxeen qalad ay dowladii hore ka gashay ee dad Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkooda dhanka kale midowga musharaxiinta ayaa mar kale digniin waxay u direen saraakiisha ciidamada waxaana qoraalkooda lagu yiri golaha midowga musharaxiinta waxay kaga digayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inay rumeeyaan madaxweynaha madaxweynaadkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo farahana ay kala baxaan arrimaha siyaasadda xilligan dalka ka taagan midowga musharaxiinta ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay ku ekaadaan sugitaanka amniga iyo inay ka baxaan siyaasadda xilligan cakiran oo dalka ka taagan taas oo ciidamada ay ku milmeen siyaasadda ay sababtay amni darro xilligan Muqdisho ka taagan iyo gobolada qaar ma ahan markii ugu horeysay oo midowga musharaxiinta mucaaradka ah ay fariin ku saabsan ciidamada ay u dirayaan saraakiishooda inay kala baxaan arrimaha siyaasadda faraha isla markaana ay ku ekaadaan amniga iyo sugitaankiisa ugu dambeyntii bayaanka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu soo hadal qaaday xiisadda xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana golaha soo jeeday in xal siyaasadeed Hiiraan looga baahan yahay ee olole doorasho aan looga baahnayn sidoo kale waxa ay soo jeediyeen ra'iisul wasaare Roble oo shaqadii doorashada ay u madax banaanaato tabashada Hiiraan waa mid u baahan xal siyaasadeed ma ahan mid olole doorasho lagu adeegsado golaha waxa uu bogaadinayaa ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamulada hagida iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa lagu soo gabangabeeyay qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka kadib kulan ay yeesheen midowga musharaxiinta waxay dhankooda mar kale ay sulug xooggan ka muujiyeen habka xilligan doorashada ay dalka u socoto maadaama madaxda maamul goboleedyada ee doorashada bilaabay ay doorashada tahay mid ay shakhsiyaad gooni ayaga la doonayaan ay ku soo saaranayaan taas oo shirki golaha wadatashiga qaranka ee ugu dambeeyay la soo gabangabeeyay warmurtiyeedka laga soo saaray ay jabinayso maadaama doorashada golaha wadatashiga qaranka ay ku sheegeen inay noqonayso mid daahfuran isla markaana dhammaanba shakhsiyaadka kuraasta doonaya ay ku tartami karaan saameynta madaxda maamul goboleedyadana meesha laga saaro maamulada ilaa hadda eedaha ay dul hoganayaan waxaa qayb ka ah Puntland iyo Jubbaland Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo afarta maamul ugu horeysay shirki kadib doorashada si toos u bilowda ah Hirshabelle waxa dhankooda xilligan isku biirsada caqabado xooggan mid ay kala kulmayaan fila Soomaaliya iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee xilligan ka taagan ee gobolka Hiiraan si kastaba ha ahaatee golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqayo in xal siyaasadeed oo degan lagu xalliyo xiisada xilligan ka taagan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan fila Soomaaliyana ay faraha kala baxdo oo aysan sii cakirin xiisada halkaasi ka taagan mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer waqooyiga taas oo sabab u ahayd eedeyntii u jeediyaan ra'iisul wasaare Roble siyaasiyiintii odayaasha dir waqooyi ayaa waxa mar kale isku khilaafeen doorashada dadban waxaana soo shacbaxay muranka ugu weyn oo dhaliyay eedeynta ra'iisul wasaare ee xukuumadda xilgaarsiinta siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdullaahi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay wehlinayeen Boqor Cusmaan Awr Maxamuud Buurmadow iyo odayaal kale ayaa shir jaraa'id oo eedeyn culus ay waxay ugu jeediyeen isbuucii hore ra'iisul wasaare Roble taas oo dhalisay jawaab culus oo ka timid garabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guleed Qadar iyo odayaasha la jiray khilaafka labada dhinac ee dir waqooyi waxa dagaalka culus ka dhex qarxiyay taageerayaasha Roble Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre waxaana kiciyay odayaal beeleedyo ka kala taageersanaa labada dhinac xogta ay helnaha ayaa sheegaysa in kastoo dhinac waliba dagaal uu ku jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka haddana
muranka cusub ayaa dhaliyay kursiga sumadiisa ay tahay Hob 238 oo ay leedahay beesha habar jeclo. kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonayo inuu ku soo laabto, waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankaas isbahaysi uu la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iskana diiday inuu hoos tago siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa, taasoo kacisay boqor Buurmudow iyo siyaasiyiinta kale. xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo dhinaca waxa uu isbahaysiga kala leeyahay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, dhinacna waxa uu ka wataa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. ra'iisul wasaare Rooble ayaana arrintaas ka soo galay heshiis uu la galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo heshiis ay ku yihiin sidii loo sii badi lahaa xubnaha ay doonayaan inay xildhibaanada ku soo baxaan ee gobolada waqooyi ka soo galaya ee dir waqooyi, taasoo Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isna ka soo jeeda gobolada waqooyi uu doonayo sidoo xildhibaano dhankiisa taabacsan oo haatan ra'iisul wasaare Rooble isku dhinac yihiin uu ku soo saari lahaa. kursiga Hob 238 waxa uu muuqda hadda mid ay ku guuleysanayaan garabka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo gacan ka helaya ra'iisul wasaare Rooble. si kastaba ha ahaatee xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa ka soo daraysa u dhaxayda siyaasiyiinta gobolada waqooyi, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale ee beelaha direed ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo jeedo. inta ayaan ku soo afmeerinaa daawadayaal barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. beed lamida inta kulmi doona qayaar nabadgelyo.